anoo quraanka aqrinaya hadii nabiga agteeda lagu sheego sallallahu calayhi wa sallam buu ku salinaya jawaabtu waa nacam ha nabi wuxuu yidhi bakhaylku waa qofkii agtiisa la igu sheego anigu salin xataa salaada dhexdeeda la ogol yahay in lagu saliyo nabi waxa salaada sunanka markuu tukanayo quraan aqrinaya aayada tasbiixda markuu soo maro uu tasbiixsan jiray aayada taxmiidi iyo xamdiga waa taxmiidsan jiray markii uu aayad cadaab soo maro waa ka magangeli jiray markuu aayadaha jannada soo marana waa weydiisan jiray saliga nabiguna de hadalkaas ajnabiga ee salaada jabiya ma ahano ataxiyaadkii uba ku jira khudbadii jumcada bay culimada qaar badani qabaan nabiga marka la sheego sali khatiibku sheego hala aamusadii la yidhi inayna saliga nabigu ka mid ahayn sallallahu calayhi wasallam lagu sali karo haddiiba qof salaad ku jiray ee ku khudbo dhagaysanayee la sheegay adigoo aayad qur-aan akhrinayo salaad ku jirin min baabi awlaaway wa kasii mudanta laakiin waxaan dhihi karnaa haddii aayad macnuhu fasaadaya dhex marayso halkii macnaha qur-aanku fasaadi lahaa meel uu macnuhu istaagi kara ama aayadda hooriskeeda markaad geyso ku salinaysa si aad labada xusnayeynba aad u jamciso.